madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ugu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya kadib markii golaha shacabku ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare xasan cali khayre madaxweynaha oo la tashiyo sameeyey ayaa maanta ay taariikhdu tahay 17 sebtembar xeer madaxweyne ugu magacaabay maxamed xuseen rooble xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya isaga oo ku soo xushay aqoon waayo aragnimo iyo kartida uu leeyahay in uu sii anbaqaado dadaalada dowladda iyo dibudhiska qorsheynta qaranka ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha caawa la magacaabay ayaa taariikh ahaan aan dib u eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya injineer maxamed xuseen rooble oo in ka badan 10 sano ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO ayaa ahaa la taliya dhanka farsamada ah waxaana uu inta badan ka howlgalayay magaalada hargeysa waa qurbajoog reer swiden kana soo jeeda galmudugta koonfureed ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ayaa sanadkii 2016 ka howlgalayay xafiiska hay-adda ILO ee dalka talyaaniga sanadkii 1999 waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda soomaaliya sanadkii 1997 waxa uu ka baxay dugsi ku yaala magaalada stockholm ee caasimadda dalka swiden isagoo ka qaatay shahaado sare mar kale sanadkii 2000 waxa uu shahaadada master of science degree uu ka qaatay royal institute oo ku yaala dalka swiden gaar ahaan magaalada caasimadda ee stockholm sanadkii 2012 waxa uu ka baxay jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska maxamed xuseen rooble waa aabe haysta 5 caruur waxaana uu ku hadlaa luqadaha soomaali ingiriisi talyaani iyo carabi ra-iisul wasaaraha cusub ee caawa xilka loo magacaabay ayaa si aan baqaadi doona howlaha shaqo ee yaalla xukuumadda isagoo madaxweyne farmaajo uu ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyey xilkan inuu xilkan u guto si hufan islamarkaasina uu si degdeg ah u soo magacaabo golaha xukuumadda aadan aidid sumnews tv magaalada muqdisho